xogayaha guud ee xisbiga u cid axmed xirsi ducaale iyo xogayaha warfaafinta xisbigaasi kayse yuusuf oo maanta sida wada jira xafiiskooda ugu qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay xakamaynta sixir bararka geesta kalena mas'uuliyiinta xisbiga u cid waxa ay dhaliileen nidaamka madaxweynaha Soomaaliland oo u soo xushay golaha wasiirada iyo dhammaanba xukuumadda uu soo magacaabay iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yiraahdeen waxa jirtay inaynu dhowr bilood ka hor doorasho soo galay lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi intii ka dambeysay oo dadka jamhuuriyadda reer Soomaaliland ay sugayeen isbedello badan oo madaxweynuhu markiiba sameeyo hawluhu siday u socdaan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo aan isaga shaqsiyan iyo dowladdiisa midna waxba ka sheegaynin waxaanan ka xisbi ahaan sida shacabka reer Soomaaliland in badan oo ka midi aanay ula dhacsanayn qaabka ay u socdo horumarinta dardargelinta iyo dhisidda qaranka ee ka bilaabmo markii la doortay isaga intii ka dambeysay taana waxaa keenaya wadciyada uu la kulmay iyo siyaabaha uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay shacabka reer Soomaaliland ugu soo bandhigeen in looga bixi karo waa wax iska caadiya marka dowlad cusub timaado ama madaxweyne cusub la doorto in jallaafooyin badan ay yimaadaan dagaalla ehliya oo sokeeya ayaa dhacay waxaanu aaminsanahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aana ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqote iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa waxaa ka muuqata waftiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo experti aanay u ahayn qaabka ay wax soo xalka u soo saareen in dhabbihii ay ku ololeeyeen ay dhinac maraan waxaanu ka hadlaynaa waa taa aanu dhaliilsannahay ee ololaha shalay toona ku galay inay dhinaca mareen ayuun baan iminkana sheegayna haddii si fiican wax u wada lahayn waan ku taageersanaanay laakiin waxaan arkaynaa in sidaa axmed sheegay habka kriteriyada uu ku xushay iyo wuxuu u eegayba iyo kriteriyadu u eegayba inaan dhaliilsannahay mucaarada unay waxaanu taagannahay inaanu shacbiga reesa inaan xukuumadda ku ulaalino inay cadaalad samaysay iyo ina cadaalad darro samaysay anigu halkan ka hadlayaa waxa weeye madaxweynuhu muu samayn cadaalad wax la yidhaah muu samayn xisbigu wuxuu jira waynu ka soo guurnay nidaamkii loo oran jiray qabyaaladda xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin inay cidda dulman u hadlaan cadaalad darrada madaxweynuhu sameeyaan inay xisbiyadu afkooda ku hadlaan markaa xisbiga u cid qalinka madaxweynaha wuxuu u jiraa inuu madaxweynaha qalinkiisa ka soo baxaya subax kasta inaanu kamarad ku eegno caafimaad qabta maadaama uu anagu aanu shacbiga reer Soomaaliland ka wakiilnay annaga imika ku hadlaynaa shacbiga Soomaaliland afkiisa waanu ka soo guurnay nidaamkii loo oran jiray qabyaaladda iyo waan ka soo guurnay waa nidaam dimuqraadiyad bayn maraynaa marka annaga ku hadlaynaa afkii shacbiga reer Soomaaliland inta cadaalad darrada tirsanaysa maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa